umada Soomaaliland meel walay joogaan ba dibadii guyo dalka gabi aad oo dhan iyo dadweynaha caasimada qalbiga iyo niyadda aan ugu soo dhaweyseen daljacaylkiina iyo ilaalinta qarnimada halanaysaan haddii aan waftiga nahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna walaalayaal waxaan uga soo noqonnay warsan iyo waadhsan dadka Soomaaliland iyo inta Soomaaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona cadowga Soomaalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka lixiyey walaalayaal haddii in badan oynu soo halgabaynay iyo sannado badan oynu halga naf iyo maalba soo huray iyo sannado badan oynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sannado badan oo inta dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeenna u adkaysanayay oo qof walo Soomaaliyeedna qurbaha jooga ama dalka ha jooga u dhowal adeegayay maanta waxaan idinku bushaareynayaa shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee superpowerkii ay indhaha naga labinayeen dowladdii adduunka ugu weyneed indhahaydu maanta inay soo jeedaan oo ina daydayso idina goobjoog maqadhagihiina way maqlayeen araggiina uu arkaayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka walaalayaal shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhegaha cadowgeenu uu ka haystay dowladaha waaweyn maanta waxaad arkayseen iyada oo dhegaha dowladda Maraykanku ay aad u raaracaysiin oo ay dhegaysanayaan codka Soomaaliland iyo dareenkooda walaalayaal hadday dad badan ay awar hore odhan jireen waxyaalaha dabayshu xaggalayna haysaa waxba inaga siya waxaan idinku bishaaraya maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso ina riixayso ooleeda hore u socda guushu way dhowyahay walaalayaal ma arkayseen waxaan idinka maqnayn muddo dheer soo cishaa wala cisho saddex cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane intii kaleanu hawlgalay waxaanu galnay saddex iyo labaatan shir oo aanuma galnay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayacmishirkooda iyo jaamacadahooda iyo macahadahooda baarista iyo hal shir oo jimcada qurubaha ka dhexayso New York ahaa intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalina oo igu badaayeen dadkii Soomaaliland jeclaa u halgamay ee qurbajooga ahaa oo meelo badan isaga yimid gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar waliba meelo kale kasoo duuray intaas intaa todhowr toka cashad ka maqnayn gabar iyo waa haw culus oo laakiin aan laga daalee naftu jeclaysana saan u wadin waxaa dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Soomaaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin adna goobjoog baanu ka nahay waxayna soo fareeneen naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura baryaydu kuma naaniman waxna siyadu kuma naaniman na taageeradu kuma naaniman intaba aan lagaa dhisanay ummaddaasi xaq waxa wanaa dowladdii qaranka wareed baa tiinay ictiraaf nagamanay diidana waxay yidhaahdeen maanta ay suukeen horreysa wax walibana wuxuu ahay kow iyo laba iyo tallaabo loo diyaar garoobo hawlahaas aan loo dameyna waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo nabadoodu qabsaanba isla qabsano annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaanu wadaagno wax walba ay ka mid yihiin kow hadday siyaasadda guud tahay hadday nabad tahay hadday amniga beriga iyo badaba tahay hadday baa mister tahay hadday tahay waxbarasho iyo isdhexgal bulsho intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo nabadooda isqadarinaya inaanu wagalo oonu hawsheedii bilowno oo aynu qal iyo warqa qaadano oo dowladda Soomaaliya jira loo bilaabo maantase waxaan idinku yeednay inaanu albaabkeeda furno oonu u baahanahay inaan iskaashano haddii loo dowladnahay taasaan idin sidaa oo idina arkaysee walaalayaal waxaa goobjoogtiina wada haysaan telefoonada iyo internetka ku haysaan in dowladda Maraykanka labadooda gola baarlamaan senatariska iyo kongareesku ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in degdeg Soomaaliland
loola qabsado oo si weyn loogu dhawaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oo garayaasha maraykanka ugu dirayaan muddad yar ayaanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato oo hawlgasho Soomaaliland iyo war cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo kooba iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin siidnaa oo aanu ka soo celinaa caalamka maanta shirkeennii iyo shirarka aanu ku jirnay iyo fariintii aan qarankana noo dhiibay ee distoorku noo faray ee qaranku noo madow qadiidada gaarsiiya ummadda weliba meelaha ugu waaweyn jimcada qurumaha ka dhexaysiya Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaada oo ay gaarsiiyeen miidiyaha Maraykanka walaalayaal, iyadoo cadaadu kulushahay idinka wararka intay isu baddeed hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanka iyo dadkan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo faasiilada maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baanu ahay. Waxay qadarinayeen shacabka Soomaaliland meel uu joogo guda iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen, iyo dalka ay dhisteen, iyo tala wadaaga, iyo dimuqraadiyadooda, iyo inay madaxooda doortaan, iyo inay wixii gudaha khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawsha aynu soo galnay ee shicibka oo dhan ay ku mutaysatay ayaa laynagu qadarinayay oo anagana lagu ixtiraamayay. Idinka laydinku qadariyaa, laydinku joogay. Waxaan u baahanahay inaanu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaabayna joognaa, waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysto laga hadlaya qadiyadda Soomaaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka imoo muuqda maanta, maalintii hore halkan aad ku imid ee aan kuna kale ka imid ee cilaaqaadka qolada xamaroogeysa waxaynu ka balan qaaday halkan ahayd, halkan aan taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka dowlado boo u tagaynaa, caalamka oo dhan tuwalba u tagaynaa, qadiyadda horeynaa iyadoo labadaba cilaaqaadka u jareen. Maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan keeni waa ku jareeyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Warka intaasaan kusoo koobi waa cadceed, dad badan oo way naga horeeyaa, waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen. Waxaa inoo ballana Soomaaliland inu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeenna oo walaalnimo gacmaha isqabsada, innaga oo qadiyadeenna u dhabarnaynta ilaa hadhay. Qof waliba dhibaatadu qabo isaga oo qaranka horumariya tiisa ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.